gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray dadka baraha bulshada u cadaalad doonta iyada oo kiiskoodu ay gacanta ku hayaan maxkamadaha garsoorka. Abshir Cumar Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho isaga oo dhinac fadhiya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay si wax loogu weydiiyo sababta uu ku lahaa sumcad dil uu ku sameeyo hay-adaha garsoorka. Dadka baraha bulshada soo dhiga kiiskooda ay geeyeen garsoorka ayuu tilmaamay in meel la iska dhigi doono gal dacwadeedkooda maadaama ay ku kaceen fal wax u dhimaya sumcadda garsoorka. Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddi ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la joogo kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka horumari doonto in kiis ciqaaba isaga lagu soo oogo maaragtay baarista loo diro sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awood u leh la horgeeyo haddii wax lagu helo iyo haddii lagu waayona markaa la baari doono. Si kastaba, toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday kiisas la xiriira in dad sheegtay in ay wax cadaalad ah ka heli waayeen hoggaanka garsoorka dalka kiisaskooda si fudud loogu xaliyey markii ay ku soo bandhigeen baraha bulshada gaar ahaan Facebook. محمد عبد القادر جورا شرماك مستقبل ميديا مقدشو.